gudoomiyihii hore ee degmada qandala saciid maxamed waraabe oo haatan ah xisaabiyaha ka tirsan wasaaradda maaliyadda puntland ayaa v o eda u sheegay in guud ahaan shacabkii ku noolaa degmada qandala inay ka qaxeen magaaladaas kadib markii koox gacan saar la leh isis ay qabsadeen qandala saciid oo ku sugan meel u jirta 20 kilomitr degmada qandala ayaa sheegay in sababaha ugu weyn ee dadku uga soo qaxeen magaalada ay tahay cabsi ay ka qaadeen diyaarado magaalada dul heehaabaya iyo maraakiib dagaal oo kusoo dhawaaday xeebta. Ismaaciil xuseen farjar ayuu u waramay. xaaladda ugu dambeysa magaalada dadkii waa ka soo qaxay, deegaano badan oo horay u soo qaxeen oo degmada buruc ay kamid tahay, oo hadda ka hor aada ka soo deyseen waqtigii deeqda wasaaradda maaliyaddu ay geysay degmadaas, deeq baanu geynay insha allah. Haddana wasaaradda maaliyaddu waxay diyaar u tahay inay deeq labaad geyso. Waa isbays ay ka shaqeyso wasaaradda, ma dakhli badan baa kasoo xirda ilaa 200 kun oo dollar. Yani dhibaataa ka dhacday meesha, dadkii waa qaxeen. Haddeer boosaaso waxaa soo gelaya maanta lay sheegay ilaa saaro dheeraa 400 xoogaa. Meesha la yidhaahdo buruuc hadda waxaa ku sugan 600 qoys oo qaxootiya caruur iyo maato u badan. Waay u qaxeen butiyaalo, waxay u qaxeen meel yaa karimo, waxay u qaxeen balyadidin. Yani dadku xarago, dadku dad badan oo ilaa dhowr kun oo guri baa ka dhisan, dadkii deganaa dhammaantood waa ka qaxeen. Kadib markay ciidamadaasi la wareegeen, waxay kaloo arkeen maraakiib badda taagan iyo diyaarado naata ah oo ku dul wareegaya. Waxay yidhaahdeen maraakiib waa laynu wada duqaynayaayo dadku saasu usoo cararay. Waan gartay. Markaa dadka ka soo qaxay ilaa inteebaad ku qiyaasi lahayd? Waxaan ku qiyaasayaa waa ilaa 1,500 qoys oo meelba jira. Haddee magaalada maantayba waxay ugu intii ugu dambeysay maantay kasoo baxday laba laash bay soo raacday galabtayna. Hadda goor dhoweyna soo gelayaan si aan warka ku hayno. Dadkii badankoodu waxay joogaan magaalada layiraha buruuc, waxay uqaan xeebaha u dhexeeya boosaaso, qandala, xaabo, dukaasay dadku uqaxeen, waxay uqaxeen balidhidin. Dad yani dad aan la koobi karin weye maanta. Misana nin walba isagoo qaawan oo aan waxba sidan buu gurigiisoo furan iyo bakaaradii oo furan iyo dukaamadii oo furan bay soo carareen dadku. Waan gartay. Dadka ku noolaa qandala maxaad ku qiyaasi lahayd guud ahaan dadkaan la socona dad sawir kasiisa? Ilaa 1,500 qoys bay ahaayeen dadku. Meeshaan waxaa laga shaqaystaa kaluun, wax la yidhaahdo waxaa laga shaqaystaa xiji. Waa magaalo baacimisan oo qadiimi ah, magaalooyinkii ugu horreeyay Soomaaliya ay kamid tahay. Yani magaalo aan ma aha magaalo dhow oo magaalo hadda yar oo hadda magacaabay. Ilaa waqtigii talyaanigii ilaa bay magaalo ahayd, ma garatay. Marka waxaad ii sheegtay 1,500 inay kasoo qaxeen dadka ku noolaa qandalana ilaa 1,500 baad ku qiyaastay. Marka ma waxaa taas macnaheedu waxa weeye guud ahaan dadkii ku noolaa qandala way ka carareen? Dhammaan waa ka carareen, dhammaan. Ma 3 qof 4 qof baa ku haray oo socon waayey. Dadku wax lugeeyey, kuwa iyagoo kaba la-aana ka cararay baa magaalada jira, oo kaba iyagoo aan kaba sidan ka cararay, iyagoo markii arkeen waxaan ciidankaan madaxa af duuban iyo waxa iyo maraakiib badda taagan iyo diyaarada ku wareegaya, dadkii waa carareen, guryahoodu furan baa carareen. Marka iyo idin xaqiijiyey wararkan, sidee baad ku xaqiijiseen in magaaladii ay haawanayso? anigu hadda buruuc baan raashinjeeyey wasaaradda maaliyadda, iyagoo amartay wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane cabdulaahi sheekh iyo wasiirka heyeenka wasaaradda maxamed yaasiin, oo markaa isa wasiir kuwa maqnaayay nairobi bay jiray. Markay maqleen in laga soo qaxay magaalada, anigu raashin iyo waxaan geeyey alaab bacaha roobka iyo wax walbaan geeynay, ma garatay. Marka haddana diyaar baa wasaaradda maaliyadda u tahay inay ka qayb qaadato dadkaas dhibtooda. Marka buruuc intay u jirtaa qandala oo kale? Waxay 20 kilomitr jeesaa boosaasana, waxay jirtaa ilaa 60 mayl oo badda ah. Waan gartay. Qandala waxaa la wareegay ciidamada aad sheegtay in dadku de kasoo qaxeen oo baddana ay maraakiibta caalamiga ah ay taagan yihiin iyo diyaarado saad sheegtay. Ciidamadii halkaa qabsaday ilaa hadda ma ku sugan yihiin? Waa ku sugan yihiin magaalada, waa haystaanin iyagaa jooga, iyagaa ku sugan magaalada. Weliba dadka xitaa tiltilaa dad qof soo qaxay iyo qof kale iyo ma eegine dadku inay qaxaanin wa arkayeeno, cidna ma dhigin oo cid wax kuma yeelin magaalada. Sida hadda aan la socono waxa weeye dadku waa soo carareen, weliba badanaa waxay dadku ka baqeen maraakiibka iyo diyaaradaha dul wareega ayay ka baqeen dadku. Iyagu wax yeelaa weli ma geynta, qof ma dirin, qof ma xirin, qof ma dhigay. Adigu ma aragtay diyaarado magaalada mar haddaad 20 kilomitr u jirtid wax diyaarado ah oo dul heehaabaya? Waa arkay diyaaradaan arkay, waana soo gaareen buruuc, waa soo dul heehaabayeen, waa dul taagan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego
waxa jira dadka magaalada qandala dad baa jeega baa amsara dad baa wasiirro ugu jira dad baa baarlamaanka ugu jira hay'adaha jira wax gargaara iyo wax u tagay midna ma jiro waxa uu cusaraya dadka u dhashay degmada ama ha ahaadee dadka wada joogta ama dadka deegaanka ay waxaanu ka cusaraynaa inay dadka bilaara dadkii xeed bay joogaan bisha masitaan cuno masitaan iyoo kabal aday ka yimaadeen dadkaasi waxay baahi badan baa haysataa dadka walaalahoodo islaamka qof kasta oo wax garanaya shirkada reer qandalacdaa u dhashay waxaan ka cusaraynaa dadka in gargaar degdega lala gaaro dadka wadaadada ah baacimusharka hay-adaha dowladdana waxaan ka codsanaynaa kolay dowladdii aan kolay anagu waxaanu ahay dowladdii ugu horreysay oo puntland ee tagtay dowladda puntland ayaa ka warqabtaa waana diyaar bay u tahay aniga xisaabiyaha waa laygu amray inaan wax kasta oo aan hayo dakhligii aan degmada u hayo inaan ku celiyo. Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyihii hore ee degmada qandala saciid maxamed waraabe oo haatanna ah xisaabiye ka tirsan wasaaradda maaliyadda waxaana u waramayay ismaaciil xuseen farjar isaga oo jooga meel 20 kilomitir u jirta qandala.